dhawaada warka duhurnimo ee sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe share gumbeel furo daawo wararkii ugu dambeeyay Puntland oo si weyn uga hortimid qoshaha dawladda federaalka Soomaaliya ee doorashada Soomaaliya isla markaasina madaxweyne Daniya uu sheegay hadii ay qorshahaasi loo dhameeyin isla markaasina wadatashi laga gelin burburkii ayaa dib loogu noqonaya ayuu soo yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Daniya oo xalay hadalka jeediyay garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka warramay marxaladda kala guurka ee Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 Saciid Cabdullaahi Daniya ayaa sheegay in aysan ku kalsooneyn guddiga hawsha wada oo uu shaaciyay in lagu saleeyay nidaamka beelaha ee 4.5 wuxuuna tilmaamay in Puntland aysan aqbali doonin dhammaan hannaanka doorashada Soomaaliya haddii aan lala tashan ama la tashi laga sameynin isla markaasina burburkii dib loogu laabo doono xubnaha guddiga ah ee hawsha loo dhiibay waa kuwa lagu keenay awood qaybsiga beelaha 4.5 waxa aan ka digaynaa in nidaamka qabiiliga ah ee laga dhigo dastuur Puntland waxa ay meel dheer ka taagan tahay ayuu yiri ku kalsoonaanta guddi ama hay'adda sharci dejinta oo lagu saleeyay beelaha oo ah kuwa lasoo xulay oo aan ahayn kuwa la doortay in maslaxadda dalka loo dhiibo ayuu yiri madaxweyne Daniya isla markaasina si weyn u canaantay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiirada Soomaaliya ee kasoo jeeda beesh ee kasoo jeeda maamulka Puntland aysan ku matalin hannaanka doorasho maadaama ku imaan doorasho shacab balse ay ku yimaadeen nidaamkii xulashada ahaa isla markaasina lasoo xushay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Daniya oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa doorashada dalka isla markaasina ay waddo marin habaabin sababi karta sida uu hadalka u dhigay in dib loogu laabto halkii laga yimid taas oo ula jeedo dowladdii burbursaneed isla markaasina dib loogu laabto marin habaabinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ay dhalin kartaa in lagu kala tago nidaamka dowladda oo aan ognahay halka uu ka yimid sidoo kale waxa ay dib u dhigaysaa ayuu yiri dalka oo waxaa ka dhalan kara ayuu yiri khilaaf ay adkaan doonto in dib la isaga yimaado ayuu yiri madaxweyne Daniya ayuu mar kale yiri Saciid Cabdullaahi Daniya isla markaasina taasi aa dad badan u micneeyeen inay tahay hanjabaad oo ula jeedo haddii aan Puntland lala tashanin in dib loogu laaban doono isla markaasina ay adag tahay in dib la isugu yimaado ama dowlad wadajir la dhisto ugu dambeynta wuxuu ku baaqay in la gaaro heshiis siyaasadeed ka hor inta aanan la gudagalin howlaha doorashooyinka si loogu hortago khilaafyo hor leh oo yimaado dhinaca kale wasiirka ka tirsan Soomaaliland oo laga helay cudurka caabuqa 19 iyo wararkii ugu dambeeyay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay in wasiiro ka mid ahay xukuumadda Muuse Biixi laga helay cudurka caabuqa 19 warbixin ka soo baxday wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in laba wasiir laga helay xanuunka kadib markii lagu sameeyay baaritaan caafimaad sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay jiraan wasiiro kale oo caabuqa 19 laga baaray balse laga waayay isla markaasina ay ka caboon yihiin wasiirka maalgashiga Soomaaliland mudane Maxamed Axmed Cawad oo ka mid ahi mas-uuliyiinta cudurka laga helay ayaa sheegay inuu isku arkay calaamadaha caabuqa 19 kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuuna xusay inuu si iskarantiilay isla markaasina uu guri ku xiran yahay Cawad ayaa intaasi ku daray in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay isla markaasina uu ku jiro xaalad go'doon ahi oo uusan caabuqa 19 ugu gudbin bulshada isla markaasina oo ka ilaalinaya Soomaaliland ayaa ka mid ah meelaha uu sida daran u saameeyay cudurka safmareenka ahi ee caabuqa 19 oo fara badan ku haya qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya haba ugu badnaadaan maamul goboleedyada dalka dhinaca kale 4 shuruud oo lagu xiray Soomaalida doonaysa in laga soo qaado dalkaasi Suudaan qoraal ka soo baxay xafiiska safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa lagu soo bandhigay shuruudo laga doonayo dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkaasi isla markaasina la doonayo in dib loogu celiyo dalkii hooyo ee Soomaaliya safaaradda ayaa qoraalkan ku sheegay in codsi la xiriira in dalkooda dib loogu celiyo uu ka soo gaaray midowga ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Suudaan iyo muwaadiniin kale safaaradda ayaa qoraalkan ku soo bandhigtay ilaa 4 qodob oo shuruud loogu dhigay qofkii doonaya in dalka dib loogu celiyo iyadoo lagu wargelinayo dadka in waqtiga ay haystaan uu aad u kooban yahay shuruudaha laga doonayo dadkaasi oo lagu soo koobay 4 qodob ayaa kala ah waa in uu yahay qof ku xaniban dalka Suudaan koobiga baasaboor aan dhacaynin bogga hore ee ku qoran macluumaadka shaqsiga iyo fiisahiisa oo aan dhacaynin ka hor caabuqa 19 qofka waa inuu iska bixin karaa tigidka qarashka uu ku imaanaya dalka hooyo hadduu arday yahay waa inuu dhammaystay jaamacadda isla markaasina uu keenaa caddayn muujinaysa ugu dambeyntii qoraalkan safaaradda Soomaaliya ee Khartoum waxaa lagu yiri qof walba markuu buuxiyo shuruudaha kor ku xusan waxaa laga doonayaa inuu iska soo baaro maalmo ka hor safmareenka caabuqa 19 si loo hubiyo badqabkiisa isla markaasina dalka dib loogu celiyo.
xukuumadda oo bilowday fulinta amarkii ra'iisul wasaare xasan cali khayre ee doorashooyinka uu ku baaqay isla markaasina si dardar leh loo bilaabay jirka guddiga hoosaadka ee tubta toosan ee loo dhan yahay oo shalay lagu qabtay magaalada muqdisho ayaa lagu falanqeeyey sidii loo fulin lahaa amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in xukuumadda ay si buuxda ugu shaqeyso hirgelinta doorashooyinka dalka oo xilligeeda lagu qabtay isla markaasina doorasho loo dhan yahay halkaas ay ka dhacda. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa furay shirka guddi hoosaadka ee tubta siyaasadda oo loo dhan yahay, waxaana guddoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Marwo Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yeerey ayaa sheegtay in ay guddiga diyaariyeen tallaabooyinka farsamo ee lagu sugayay guddiga si loo hirgeliyo doorashooyin qaran isla markaasina loo wada dhan yahay. Kulanka ayaa looga dooday baahida degdega ah ee loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka si loo hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku dhacday isla markaasina waqtigii loogu talagalay aysan dib ugu dhicin. Xubnaha guddiga ayaa si wadajir ah hoosta ugu xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed gogosha u xaara in loo gudbo arrimo farsamo ee doorashooyinka kadibna loo soo bandhigo qorshe cad oo waqtiyeysan. Wasaaradda Amniga Maaliyadda iyo Arrimaha Gudaha ayaa iyana soo bandhigay qorshaha ugu aadan doorashooyinka dalka islamarkaasina gogosha ka sheegay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shirka Golaha Wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay ka shaaciyey in shaqada ugu muhiimsan ee dowladda hortaalla xilligani ay tahay hirgelinta doorashooyinka, isla markaasina la doonayo in halkaasi doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo, isla markaasina dadka dhan ay ka wada qaataan. Haddaba waxaa cagta la saaray ololihii doorashooyinka, isla markaasina shalay ayay ahayd markii si hoose loogu dhawaaqay ama codsigii ay gudbisteen xisbiga ugu weyn ee Nabad iyo Nolol. Isla markaasina siyaasadda Soomaaliya ayaa iminka waxa ay maraysaa meeshii ugu kulleed abid ee saddexdii sano lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafiba. Dhinaca kale, xog xasaasiya qorshihii Abiy Axmed ee dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Muuse Bihi oo fashilmay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambe waday qorshayaal iyo dadaallo uu ku rabay inuu ku dhexdhexaadiyo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Soomaaliland, kuwaasi oo ugu dambeyntii ku dambeeyey fashil sida uu shaaciyey wargeyska The Reporter ee kasoo baxa dalkaas Itoobiya. Wargeyska The Reporter ee kasoo baxa caasimada dalkaas Itoobiya ee Addis Ababa ayaa qoray in dadaalladii Abiy Axmed ay fashilmeen xilli ay ka cagajiidayeen labada dhinac inay si toosa isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Wargeyska ayaa xusay in maalmihii u dambeysay ee madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliland ay hawada isku marinayeen hadallo kulul, midaasi oo uu ku tilmaamay bilowgii fashilka qorshaha Abiy Axmed ee isku soo dhaweynta labadaasi dhinac. Wargeyska The Reporter ayaa xiisadda ka dhex oogan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ku micneeyey kuwa godmadow ku sii ridaya rajada laga lahaa in ay wada hadlaan, taasi oo meesha ka saaraysa rabitaanka Itoobiya ee hogaamiyaha Abiy Axmed oo doonaya inay miiska wada hadalka soo fadhiistaan labadaas hogaamiye. Sidoo kale waxa uu wargeysku si cad u sheegay in labada dhinac ay gebi ahaanba diideen inay yeeshaan midkaasi oo gogol xaar u noqon lahaa in ay dib u furmaan wadahadallada muddada badan hakadka ku jiray, isla markaasina iminka ay sii kala fogaadeen. Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambe waday qorshe cusub oo ku wajahan dib u furista wadahadalladaasi isagoo gacan ka helayay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhan ahaa madax bannaanida ay ku doodo Soomaaliland. Bilihii u dambeeyey Soomaaliya iyo Soomaaliland waxay isdhaafsanayeen hadallo kulul, dhexdhexaadintii Abiy Axmed uu sameeyey way fashilantay ayaa lagu yiri warbixinta wargeyskaasi, wuxuuna intaasi sii raaciyey labada dhinac Soomaaliya iyo Soomaaliland waxay diideen inay si toosa isku arkaan oo ay kulan yeeshaan, isla markaasina halkaas ay ku wada hadlaan. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhex alooshan Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa u muuqata mid sii fogeynaysa inay madaxda labada dhinac ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, isla markaasina meel wax isla dhigaan. Dhinaca kale, taliyihii hore ee NISO war ka soo saaray dilkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u geysteen walaalkiis shalay. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jeneraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuur Yare ayaa ka hadlay dil shalay wiil ay ilmo adeero ahaayeen loogu geystay gudaha suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Abuukar Tuur Yare ayaa waxaa toogtay ciidamo ku sugan isgoyska Siinaay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, isla markaasina halkaas uu ku geeriyooday. Qoraal uu Jeneraalka Tuur Yare soo dhigay bartiisa Facebook-ga ayaa wuxuu ku sheegay in geerida Maxamed ay u xanuunjisay sidii curadkiisa oo dhintay oo kale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay marxuumka oo dhallinyaro ahaa uu isagu soo barbaariyey, isla markaasina uu qorshihiisu ahaa in sanadkan uu bilaabo jaamacadda. Allaha u naxariistee wiil firfircoon oo aan gacanta ku hayay
aan barbaariyay sanadkaana jaamacadda galayay ayuu ahaa oo ubax soo baxayay ah. Waxa uu yidhi saaka curadkaygii oo dhintay oo kale ayay ii xanuujisay geeridiisu ama iiga danqantay, aabihiisna Allaha asna u naxariistee, qaali ayuu igu ahaa oo jacaylka aan u qabo halkaasi ka soo jeeda oo aan ka shinsanayay, ayuu yidhi taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in marxuumka ay dishay gacanka xaq daran oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Allaha u naxariista, ayuu yidhi walaalkay Maxamed Abuukar Tuur Yare oo shalay gacanka xaq daran ku dishay, sidii wararkaynii shalay aan ku tibinay. Si kastaba haatee, Tuur Yare ayaa iminka doonaya inuu cadaalad u helo wiilka ilmaadeertiisa ahaa islamarkaasina oo asiga gacantiisa oo kusoo koriyey.